wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax Maayirka degmada Balliigubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd Cabdi Kariin Saciid Awad kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd Hinde Kilaaska Ahin iyo xubno kale ayaa maanta si wada jir ah u kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee magaalada Balliigubadle oo maalintii shanaysi habsamiyo uga socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee dugsiga sare goobtan aan joogna waa Daahir Dubad dugsiga dhexe waxa ku galay saddex fasal dugsiga sare Faarax Nuur hal fasal oo foorka ka socday iyo dugsiga Ballacbane hal fasal oo ka socday sideedaadka iyo Daahir Dubad oo hal fasal ka socday dugsiga dhexe sideedaad fasal bay dhamaadeen maanta wax markaa imtixaanka wali baaq ku yahay barigu soo gabagabowayaa dugsiyadii sare imtixaanku si wanaagsan buu noogu bilaabmay insha allah si wanaagsan noogu dhammaan doonaa maanta aynu ku jirno maalintii shanaad imtixaankii shahaadiga ahaa mudane wasiir waxa uu noogu bilaabmay nabadgelyo deganaan xasilooni insha allah bidbilahi kali waanu noogu dhammaanaya dugsigii hoose dhexe shalay buu dhammaaday dugsiga sarena britola hadduwaa la yidhaahdo insha allah bidbilahi kariim wasiir kusoo dhawow gobolkaagii hooyadii halganka maanta waxaan joognaa waa dugsigii Daahir Dubad imtixaankuna kolley imtixaanku shahaadigii baa ka socdaa waa maalintii shanaad maalin unbaa inoo hadhay si nabadgelyo lagu socdaa insha allah dadka dhallinyartana waxaan u rajeynaynaa insha allah kuwii ku guuleystay inuu ilaahay ka yeelo kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad oo gobolka ilaahay baa mahadle inuu maalintii shanaad imtixaankii uu inoogu socdo si wanaagsan oo degan oo aada u qurux badan shalay waxay inoo dhammaaday kii dugsiga dhexe oo 26,000 arday ay ku gelayeen welina waxaynu wadnaa kii dugsiga sare oo 14,000 arday ahay ay ku jiraan weli waxaa markaa madaxdii sare ee wasaaradda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimi guud waxaan isu qaybinay gobollada dalka inuu mid waliba ilaa intaa imtixaanku socdo uu gobollo gaara kormeero marka anu waxaan ku qornaa gobollada galbeedka shanta gobolla galbeedka wasiir ku-xigeenkiina wuxuu ku qornaa shanta gobolla bariga agaasimi guudna afarta gobolla dhexe marka shantii gobolle aan ku qornaa waa kii afraad maanta gobolka Hawd xaruntiisa Balliigubadle ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa inoogu wado ardayda dugsiga sarena ka baxaysana waynu u ducaynaynaa waanaynu u hambalyeynaynaa waxaanu leenahay marxaladii ku xigtay ee waxbarasho ayaa geli doontaan insha allah geesta kale mas-uuliyiintaasi waxa ay kormeereen laabareeriga magaalada Balliigubadle mudane wasiir halkan aynu taaganahay waa dhulkii aanu bixinay aanu siinay wasaaradda waxbarashada waxaana berigii lagu bilaabay laabareerigii laabareerigan wuxuu ka mid yahay 26,000 dhisme ee laga furinayay wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada laga fulinayay aad iyo aadna wasiir waan kugu mahadnaqaynaa laabareeri waxay ahaayeen 24 dugsi iyo waxay ahaayeen laba laabareeri labada laabareeri waxay ahaayeen kan Balliigubadle iyo Kasalaxley waxaan qabaa labadiiba imika inay dhammaadeen kan isaga aanu taaganahay waa dhammaaday wasiir waxa u haray uun maxaa dhahday qalabayntii unbaa u harsan dhulkan imika aynu taaganahay kalena waa dhulkii aanugu talagalnay xarunta gobolka xaruntii waxbarashada aanugu talagalnay isaguna weeye dhulkaana isagana waad naga gudoobaysaa maadaama oo taagan tahay maanta goobtii mudane wasiir aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashada wanaagsan eed waqtiga fiican weliba aada noogu timiday insha allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan le mudane wasiir inaad noogu qalabayso annaguna waxaan rajaynaynaa wixii ka dhiman inaan isku tagno dowlad hoos ahaan iyo gobol ahaan iyo bulsho ahaanba intaan isku tagno annaguna wixii ka dhiman insha allah inaan ku darsanno aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican iyo sida heeganka u ahaydeen subaxii hore u kormeeraysaen imtixaanadii socday iyo guud ahaan shaqada gobolka laibrarigan aynu imika joognaa muddo sannad imika ku siman ama laba sanno ku dhowaad waa shan laibrari buu ka mid yahay oo wasaaraddu ay maalgelisay miisaaniyadda laga maalgeliyey markaa isbiin mar haddii inoo dhammaaday qalabkiina dhaqso ayaynu u keenayna haddii lahay dhahdo maxamed jiciro waxmed tv qaranka somaliland magaalada Balliigubadle